بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا ليه قاليه كسو دو هذا جانال كيغا ماريا روم كوكين. ما انتو حاسة ما استنعنا مع معانا دي عيدة قار كمده ان شاء الله. هلكا وحا نو سارن ومقلقي وبرتي وحا نكشو بنايا ان شاء الله. لابا كوب او بيه وكوب كان قياس ان شاء الله. هاس لسعنا لابا كوب او بيه waxaan kala soo darsanayaa waa koob sokor ah. Ujeedina umaleynaya qiyaasta koobkan si fiican u fahmaysiin qof walba Soomaali inuu haystaan rajaynaya. Waa laba koob biyo ah iyo koob sokor ah. Marka waxaan sameynayaa duu la idmo dabka u shidanayna. Dabkana waa u gaabsanaysaa dhexdhexaad haduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan rabnaa labadan koob oo biyaha ah iyo koobka sokorta ah inay isku karaan ay noqdaan koob iyo wax yar oo biyo ah. Markay isugu keensoo haraan aan isku soo laabanayna insha allah. Maasha allah asxaabteedu waa ujeedtiina u malaynayaa. Saasay biyaheena iyo sokorteena isugu karaysaa. Anaga sokorta aan isticmaalaya brown brown camal waaye, laakiin waxaa kasii fiican sokor cad qofka isticmaalaya biyahana cad ay noqon lahaayeen. Marka hadda inta biyaha ku hartay waxay ila tahay inay koob iyo wax yar camal yihiin. Waan soo fiirinayna, waan soo cabirayna, aan isku soo laabana. Maasha allah dabkeena waa dansanay. Sokorti iyo biyihii aan soo qiyaasanayna ujeedina umaleyna koob iyo haaf ku noqdaan rabaa inaa idin tuso. Hadda koobki buuxo waa ku shubtay. Wax walba qiyaas ay ku socdaan asxaabee. Iyo bar waa ujeedin bar xataa wuu ka yaryahay, laakiin waa iska koob iyo bar. Koob iyo xoogaagii aan rabnay dabka marka sidaa u dansanay uu noogu dansanaanayaa. Waxaan rabnay oo keliya sokorta iyo biyaha labada koob oo biyaha iyo koobka sokorta inaan isku karsanno ee koob iyo bar biyo nooga soo haraan. Hadda marka maxaan ku darsanaynaa asxaabe? Waxaan ku darsanaynaa waa caano booro. Waa ujeedina umaleynaa laba koob oo caano booran ku darsanaynaa. Macmacaanka waxaa laga isticmaalaa wadamada Afghanistan laga isticmaalaa. Waa macmacaan aad u macaan badan. Aniga waa hadda ka horaan jeclaystay, waan dhadhamiyey, waxaana isku dayay inaan barto. Alxamdulillah, ilaah ii fududeeyey. Haddana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka dab nooma shidno, dab waa sidaa u daminay. Marka maxaan kaloon ku darsanaynaa? Waxaan kaloo ku darsanayaa qorfa yar oo aan soo tumay. Waa ujeedina umaleynaa marka dabna ma shideyno insha allah. Sokorta iyo waxaa kulul, bas sokorta iyo biyihii basaa kulul. Marka waa walaaqayna, waa buufsiinaynaa intuu kulul yahay. Kadibna saxanaan kusoo shubanaynaa sida gashaatada camal, usoo jarjaranaynaa insha allah. Isla socon doona iyo waxyaabaha aan ku sharaxan doono aan isla soconno. Maasha allah asxaabe, markaan soo walaaqnay saxankan saliid soo marsanay waa ku soo gadiyay. Waa ujeedina umaleynaya waxaan korka ka saarsaaray loos. Ani hal loos hal nooc ay wax yaroo sabiibaan korka ka saaray. Qofkii loos badan haysto, loosyada badan uu haysto korka ka saaraya. Intuu kulul yahayna waa ku riixriixaysaa, wax yar aa ku riixriixaysaa si markaan jarjarno uu noogu soo baxo looskii. Jab walba xoogaa loos la socdaan uu noogu jarjarmo. Marka hadaa finijeer haysatidna finijeerka gelinaysaa laba saac saan asoo ah. Haddii aad finijeer haysanina banaanka dhigaysaa cabaar. Insha allah markuu kuu qaboobo aad soo jarjaranaynaa haduu ilaahay yiraahdo aad jarjaranaysaa. Ayuu fruit aa haysatid, fruitka qalalan hadaa haysatid korka saas uga sarsaaraysaa. Waxyara ku riixriixaysaa loosas kala nocnooc hadaa haysatoo sarsaaraysaa. Laakiin ani intaana haystaa, hadda intaanan saara insha allah. Fadlan haddii ay igu cusub tahay channelka subscribe ii saar, like taada waa ii muhiim. Wixii tale ah commenti. Waa walaashiin Maryan Room Cooking and Beauty oo idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee. Bye bye.